goorma ayaa laga yaabaa in ay ka baxaan ciidamada qalaad ee dhulka hooyo jooga dalka Soomaaliya mana ay jirtaa tan tablad ugu tala gasheen There is no timetable that exists. Waxaan ognahay gabar yar oo magaalada Baydhabo askari Ugandais uu ku faraxumeeyay 2012-kii. Ilaa iyo haatanna askariga maxkamad lama soo taaginin. Kayskiisii oo kaliya ayaa la keenay maxkamad Uganda ku taala. Waa maxay kalsoonida lagu qabo in dadkan la soo qabqabto oo maxkamad la soo taagay si ay justice u helaan gabdhaha yar yar ee dhulkoodii hooyo lagu faraxumeeyay sida fooshxun? The African Union's statement that they take these allegations very seriously and will investigate them very thoroughly and I think that's the very right approach to take. Waxaan ognahay dhawaan Khartoum State inay ayagu ay doorteen madaxweyne cusub oo la yiraahdo magaciisa Cali Khalif Galeer dabeena dawladda Soomaaliland ay markaa weerar ku soo qaaday. There can be no military solution to what is happening. In the areas Sol and Sanaag. Dad fara badan oo dunida daafaheeda jooga ayaa waxay aaminsan yihiin xafiiskaagu inuu u taagan yahay kala qaybinta, kala goynta iyo iska horkeenida ummadda Soomaaliyeed. Arrintan maxaa ka jira? Well, I'm very sorry.